guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Runtii waa na soo gaarsiiyey ciidan na soo mootiyey bishii Rabadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hana waafajiyo fadliga bishii Rabadaan ee inoo dhammaatay. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. ciidan ciideeda Ilaahay nooga dhigo midii aan ku gaarno caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad. Si gaar ah waxaan rabaa inaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kastoo ka mid ah qoysaskooda iyo caruurtooda dhammaan aan idhaahdo ciid wanaagsan. aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.